شركة دانش رايدة سيدة ودكيركة وقوقبتين حرون تدحي حسبيق عدالة يدري الكوعد وكله يقوده هرقيسة حبناهن كميد كوغان كسري حسبيق عدالة يدري الكوعد إذا مركان حريرة فديين سونا بحدافين إسلام برحد وين إهوري حرون تحسبيق وكله يقوده هرقيسة مسؤولين كالدون وحسبيقان حلال كحيا قالهانا قربادة هوينك إيردان يردى أي وحيكا قهد لمرحلة دا سياسة دا إحليغان يقولون سي أدا قدر حسبية دا ديگو دا كولمي إيا وداني كان بينك إحليغان هاي كوضان قبالة دا إيكاس عطو قادشادة كاركو عد بحينتا دورشادة يقولون كوكو ديني كاكا قعان سرين دونان حسبية دا كالا ديگو دا دورشادة فود دينوغو سوايسا إحليغان لرچين ينا كدع دا قدها سمالي لان وانا كوان مسولين تاكلاحو غيها ورفافين تحسبية عدالة دا يدري الكوعد يوسف كيسا عبد الله حقيها قد حسبك أعيد إسماعيل عبد الداهر يسيدو كلا قدوميكو حقين كلابات عبد الرشيد بس وحنا يدنك كلا فارين هدرين شعب جرهيسو ماليلان إناي قاتان كاركو عد بحنت دور الشدة حيليغان كسعونايا قوبلادة تقدر إيمارو ديشه مصبح عبدي أوليه أعيد قروان كمار كان سكو سواق الله هران وين وقب بذين شرني إما كانوا وانو كبذينينا موسى إيري بان رانيا وحالي موسى دنين كانوا ترترني سيران يوها هذه روح سيرانية كوجاشي، توا وا وا لوجان دول لكن أنا مدحوي، قدومي أحس بعد بهرو يريو عاد وحناق القرى ذا كل مية، وحوري إن كل مية بلا سيرانية، أو بلا عبد الرحمن عبد القادرة، أو بلا عبد الرحمن ترواية، أو بلا مشاهدين تدل خورنا، أيا نرى ترتمية، وقرفهم بنرى ترتميس. حسبنا لا ترتمي ماي مركا waxaan leenahay ee ololahaana erey baan ka oranayaa oo xisbigu ugu ololaha fiicna ee diyaarad ku kan beergiray oo cudbuu diyaaradina maanta waa noo diyaar ayaan leeyahay ee qolada wadanina waxaan leeyahay war xoolaha uu iska bixiyo xoolaha dadka masaakiinta neefneefka ku haray a ka qalateen ee a kaga timaadeen iyagana waxaan leeyahay magaalooyin badan baan laga soo hadlayaa oo xoolaha ka qalateen bal lacagteed iska bixin kari leedi walmaad reer neefneefka dadka u haray lacagtooda iska bixiya anu ka soo horjeedna kala dambaynta luntay waayo umadiba u baahan maanta wax la qabto kala dambaynta luntay ee ah madaxweynahan kaashka tiinaya waxa meel laga dhacay mas'uuliyadda madaxweyne ku xigeenka uu leeyahay in wadanka maamulo hadii madaxweynuhu ka maqan yahay meel baa laga dhacay haddaan u cidnahay anagu arrinta waanu cambaareynin si toosa ayaan u cambaareynin waxaanu leenahay hal la isku yaan la isdhex yaacin yaan waxaan ku hor meeshu aanay noqon meel fawda maamulku waa muhiim in la isdhegaysto la ismaqlaana waa muhiim xisbiga uu cidin bal la qaadaya muwaadiniin uu idinla joogaa xaaladdiinu idinla qaybsanayaa waanu idaarkaynaa inta waanu idin doodayna waxaanu ku dadaalaynaa ogtiin inaanu dalka midayno intaanu degdeg lahayn aanu kursi ku degdeg lahayn waxaanu wakalsoonaanu qabnaa waxa noo muhiima inaanu dadka midayno quluubta dadka inaanu midayno inaanu qabyaaladda ka saarno inaanu isku dareen ka dhigno taasaanu ku dadaalaynaa muwaadin waanu ku maqannahay waad noo maqan tahay waynu isu maqannahay waananu kula joognaa waan inuu joogo markay tahay maslaxadii iyo qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliland iyo mustaqbalkeena xeerka sharciga aanu wada saxnay haddana xisbiyada iyo commissionku uma baahna jilciin la jilciyo uma baahna in la raali geliyo uma baahna in la yiraahdo khaladka joojiya wuxuu u baahan yahay inaad gacan bira ku qabataan sharciga aad ku haysaan oo annaga u cuda haddaanu khaladkaas sameyno nala ku qaado laakiin uma baahna inta telefoon u dirtaan inaad tiraahdaan joojiya waxaas laakiin waxa loo baahan yahay xisbiga jeebiya sharciga in tallaabo sharciga waafaqsan oo sharciga inoo qoran xeerka inoo qoran lagu qaado in lagu qaado baan codsanaynaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan leeyahay runtii sharcigu innaga ku nool haddii waxaa maanta nabadgelyada aynu haysano haddaynu reer Soomaaliland nahay ee koonfurta ululeysa aynu kaga duwanahay walaalaheena waxa weeyaan sharciga inaynu ilaalino sharcigaynu ku noolahay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.